بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. سو دوادا شعبك الصوماليات من البواد جوكتان يا غور والبيدي تاهي سو البواد نو مقلي سامبا هلكني وا راديو كلمس وحنو كادلي دونا دور قودب هدي الله هو دليدمو كو وحانو اه اسعسيلادي ان جبهه ارغغخيسدا او اديري عبد الرزاق خليف اها قدوميها بارلمانك جبهه ارغغخيسدا اس ان ام وحن لهنا وا غول وين وا غول وين او تاريخي اه oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed waa guul weyn oo taariikhi ah u soo hoyatay reer SSC bay u soo hoyatay iyo shacabka Soomaaliyeedba waayo araxda ayuu ka jabiyay wuxuu u sheegay waxa ay yihiin buu tusay waan u hambalyeynayaa waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay Cabdirsaaq Khalif ee waana geesi halyay qaran ah oo mudan in loo dhiso taalo in looga dhiso gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaano in taalo looga dhiso ayuu mudan yahay Cabdirsaaq Khalif waa koow waan ka hadli doonaa waxaan kala ka hadli doonaa ee meeshii ahayd Garoowe oo ayaduna noqotay xira Mooryaan sida aan xogta ku hayo ayaduna waa ka hadli doonaa hadii Allah uu wada idmo oo 10 nin oo Ciise Maxamuud ay doonayaan inay af duubtaan ma oranayno Aranjaan Aranjaan kaliya ma oranayno macal dhaqankooda qayb kamid ah kula socota oo waxaan idin tusi doonaa video uu ka hadlaayo Cabdullaahi Nabadoon Cabdullaahi oo Facebook badi ka hadli jiray عبد الله محمد جبريل أو نبضان شيكته أو عيسى محمودة أيا كل صعدة وحليه دني وقلديه دني شلي وأمانه بومانت عيايا وأنا تسا يا كاسنا وحن دورنا وح عدين رب مكت وح بلا عدين أنا ومربنا نبضان عبد الله محمد جبريل وح كل صعدة إن بنت لان عيسى محمود ترى هذا هلان وسدو أسوي شيء جاي وأنا ما أرناي بس أرناي وعلي هي سد حزبي أو عثمان محمود صاب حي أنا وعيسى محمود ترى هني مش والله صاري وأنا عيسى دون برامج كجرا وأجان دون تان وأنا وح شكتا أنا بضم بو شكتا إسلام بيش عيسى محمود وشكتا سود وهذا أصحاب تي دقالي وحنا كلو كان دون قبل كجدو إيه هذا الذي حسن جواب تلا وجد دقي يا حسن سيدو أقول له ما الله قبلك جذو بان أيدنا كهذا إن هدي الله ودنا إدم إن شاء الله تعالى أنت أن كجرنا برامجك سود وهذا برامجك نشر جرايا سيجد بيا جارسيا أصحابتي نكلا سيدتك برامجك أوجاره وأيو برامجك هو حساسي واندي سلامي شعبك الصوماليات وحن كوبي لابد دونا عبد الرزاق خليف أورنتي جبهة دارج حسد إسنا نبرجبين كل فتي كذب مركي ولبقة حتى لبقة عري وهي buu ku yiri gaarina waxa iska leh maamulka SSC gaarina waxa iska leh jabhada SNM magarays heerkaas baa la isla gaaray inuu yiraahdo gaarina waxa iska leh SNM gaarina waxa iska leh maamulka SSC sharaf iyo karaamo korkaaga ah taa leenahay waad asiibtay waad abaartay waad toosisay waana kaaga mahadcelinayna sida aad u garatay inaad meel iska saarto jabhada argagixisada SNM waan kaaga mahadcelinayna runtii Cabdirsaaq Khalif wuxuu ku dhuftey dhabar jabin xog weyn hadaan ka soo qaadno afar qodob oo aysan ka soo kabsaneyn jabhada argagixisada SNM ayuu Cabdirsaaq Khalif dhabarka uga dhuftey koow waxay ka soo kabsaneyn in gudoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaas ee xubintii saddexaad ee ugu sareysay ah inuu iscasilo oo yiraahdo shaqadeedii waa ka tagay oo caalamkana u sheego sidee dadkaagi ula dareen noqotay baa laygu haystaa oo waxa la doonayaa kuwa in Cali Koore iyo in Cambaashe iyo kala ah oo raba in dadkoodi hortooda lagu xasuuqo ayaguna aysan dadkoodi la dareen noqon waxa dadkooda ay doonayaan aan ka hadli karin oo aan aragti lahayn oo aan mabda' lahayn oo aan fikir lahayn ee la doonayo sidii loo dhigo in loola socdo marka Cabdirsaaq Khalif waa naga mahadcelinayaa boqolkiiba boqol جامع واكو سلامي أبان جامع بشير وآد بان كو سلامي سود وو آد ياد بان كو سلامي لبح نبضون كي ودقي سني سيلتها جامعو نبضون عبد الله يوسف عبد الله جبريل ودقي سني سيلتها نبضون كو حكوها اللاي ميل بابلي قو لبكها اللاي عدد كيسي كويسي شلي يا كويسي ما انتا نسكو سوحري او ان صور دقي اسوكو مرقاتها يسو نغضو سيدا حسن شيقو كالي وعوكلو لاي حتى فرماجان ديني لرد نيبيري farmaajo in la rido nabadoonku maraali buu ka ahaa asagii dani ma ku wada socdin in farmaajo la rido nabadoonkaas aan oranayaa anaga ridnay buu yiri anoo dani la socda baan farmaajo la riday buu yiri
oo nabadoonku xagee ka tirsanaa asagu ma dawladda Puntland buu kamid ahaa ma bulshadu madax u ahaa xagee ka tirsanaa si qaabkeed u riday ninka liyaado ee farmaajo ayadoo waa ka hadli doonaa hadii Allaah uu dareedmo ee qofku hadduusan awood u salaheen isbido waa mushaakil waa dhibaatooyinka ka jira Puntland bay kamid tahay ee Cabdirsaaq Qaliif wuxuu la dareen noqday dadkiisii Cabdirsaaq Qaliif wuxuu la dareen noqday bulshadii uu matalayay Cabdirsaaq Qaliif wuxuu la dareen noqday dadkii asagu kursiga ugu fadhiyay ee Saleeban Cali Koore iyo Nikhaliyad in Cambaashe bulshada ma matalan cidna ma matalan waa caloshood la ciyaarayaal dantooda meesha u jooga reer Soolna iyo nin walba dhul bahanta ah maanta wuu ogyahay in Cambaashe wuxuu yahay in Cali Koore wuxuu yahay inuu umbane waxa uu yahay cid walba way ogtahay marka alxamdulillaah maanta hadii dhulbahantay ay barteen dadku ay kala barteen sida hadda aan xogta ku helay qoraaladan hoos loo soo diray waxa la leeyahay in odeliyada faratoon ba hadda loo wada in gudoomiyaha baarlamaanka loo magacaabo oo dhulbahanta ah oo maqarsaar ah oo asagu dadkiisi aan la dareen ahayn dadkiisa la dareen ma aha faratoon ba liyada waa ninkii hadda koor Cabdirsaaq Qaliif uu ka guuleystay ninkaas oo dhulbahanta ah ayaa hadda loo wadaa inuu gudoomiye baarlamaan ka noqdo jabhada argagixisada ee SNM saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doonaa ama bari ama saacadaha soo socda labadaas mid uba lagu dhawaaqi doonaa waadna ogaan doontaan hadii Allaah uu dalay idmo ninkaasi inuu ahaa nin dhabar jabin ku waday beesha dhulbahante odayaasha geed fadhiga uu ah ama garaadada iyo dhaqankiisuna ay leeyihiin anagu ma dooneyno in aan qayb ka noqono maamul anagu aan waxba ku lahayn dadkiisi la dareen ma uusan noqon dadkiisi la tala ma uusan noqon dadkiisi la fikir ma uusan noqon magaraysa marka wuxuu noqday qof aan dadkiisa la dareen ahayn wuxuu noqday qof aan dadkiisa la fikir ahayn waana nin raba hadda inuu kursiga ku fariisto asagu oo meesha isaga baashaalo ninka liyada faratoon sida aan hadda xogta ku helayo faratoon baana la magacaabi doonaa saacadaha soo socda oo loo magacaabi doonaa gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland maadaama Cabdirsaaq Qaliif uu iska casilay nin kale oo dhulbahanta ah oo sida indha indha iyo in Cali Koore iyo in Cambaashe iyo Faratoon iyo nin dhulbahanta ah oo wareeray lama weynaayo oo sida hadda garaadka ay u wanqalayn oo kale garaadkii loo wanqalay oo kale oo liiri garaad dhulbahantu noo yahay annaga isaaq ah baa ku caano shubanayna magaraysa marka hawshu waa socotaa hawshu laakiin Cabdirsaaq Qaliif door muhiim ah ayuu ka ciyaaray xoreynta gobolada SSC Soor Sanaag iyo Cayn waana oga mahadcelinaynaa Cabdirsaaq Qaliif waxaan leenahay guuleysto shaqada aad u hayso reer SSC iyo beesha harti way ku ogyihiin kuma iloobin geesi geesi dhalay baa tahay waliba in taalo lagaaga dhiso laascaano yaad mudan tahay in taalo lagaaga dhiso kuwa shahaadada ay ku dhintay baad la taariikh tahay kuwa shahaadada oo ku go'ay ku nafwaayay baad la taariikh tahay anigu sidaasan ku qiyaasi lahaa ninka liyaado waa ku salaamay aad iyo aad baan ku salaamay saaxiib Cabdirsaaq Qaliif waxaan ku tilmaami lahaa inuu yahay halyeey reer Sool halyeey dhulbahanta ah diiday in dadkooda lagu gorgortamo diiday in dadkiisa la xasuuqo si cad oo publicaba wuxuu u sheegay in laascaano uu xasuuq ka dhacay sidee u oran kartaa baa in laascaano xasuuq ka dhacay intaas lagu haystaa waxa lagu haystaa sidee u oran kartaa laascaano xasuuq baa ka dhacay oo war idinkuba lafaa wadateen idinkuba lafaad wadateen waxaad lahaydeen siyaad barana laayay idinkoo lafa wataad meel walba taagnaydeen hadii Cabdirsaaq Qaliif uu yiri raggaygii waa la xasuuqay waxaad leedahay cid xasuuqday ma jirto annaga laynayna waliba waxaa loo mahadcelinayaa kuwii laayay ee magaalada Laascaano dadka ku baabi'iyay baa la leeyahay ciidanka qaranku way mahadsan yihiin aan u ducayno magaraysa waa kuwa dadkoodii laayay ilaa isaaq iyo dhulbahanta way wada degan yihiin way isqabaan way isguursadeen dad kala tagaya ma aha ma kala tagayaan meel baa Ilaahay wada dhigay laakiin siyaasiyiinta waxay isku dayaysaa inay kala goyso laakiin ogow wiil dhulbahanta ah ayaa wuxuu qabaa gabar isaaq ah wiil isaaq ah wuxuu qabaa gabar dhulbahanta ah meel bay wada yaalaan ma kala tagayaan dadkaas ayaa dab la isugu dhiibay oo la yiri adigu isaaq iska dhici adigu dhulbahanta iska dhici maxaa ka iimaan kara marka maxaa bari ka iimaan kara in wiil iyo abtigii ay wada hadlin baa ka iimaan doonta
in wiil iyo abtigi ay waxba isku darsan oo wada hadlin waxa dhici doonta wadadii ka iman jirday garowe oo burca iman jirday ila hadda way xiran tahay ganacsigii baa joogsaday dadkii dhaqaatiirta oo iman jiray baa joogsaday dadkii tagaasidii gawaaridii burca la soo mar jiray adeeg baa la keysan jiray adeeg baa laga iibsan jiray qudaar baa la keenin jiray wixii oo dhan way xirmeen yaa xiray waa xiray siyaasi dan leh bulshadii ku nooleyd waxaas aaway kii gaariga waday kii dilaalka ahaa kii qudaarta keenay kii dawada keenay kii dhaqtarka u socday aawa dadkaasoo dhan wixii ay ka shaqeyn jireen soo lama jarin waa la jaray wadada loo galay marka waa wixii laga helo waa wixii laga helo anagu yaan waxbana laga siin anagu mar walba waa ka digaynaa dadkaas shacabka soomaaliyeed ah ee la doonayo in laysugu dhiibo usha laysugu dhiibo oo liyaado hebelow hebel yuusa kaa adkaan hebelow hebel iska dhici dhulbahantuu isaaq iska dhici isaaquu dhulbahanta iska dhici baa hadda soo socota waana meesha loo socdo ugu weyn oo hadda taargetka awe marka waxaan leenahay waxaan arkayay Faysal Cali Waraabo hadlaya wuxuu leeyahay anagu dhulbahanta uma baahnin asagoo leh baan hadlayay guddoomiye Cabdisaaq Khaliif mahadsanid ma garanaysaa Cabdirsaaq Khaliif waan uga mahadcelinaynaa waan uga mahadcelinaynaa waxaan leenahay mahadsanid Cabdirsaaq Khaliifow aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa guddoomiye waxaana loo magacaabi doonaa guddoomiye cusub ee baarlamaanka Soomaaliland nin kaloo dhulbahanta ah oo Hargeysa qaadka ku cuna baa la magacaabi doonaa waad arki doontaan oo meelaha ka dhaxqayliyaad arki doontaan oo lasoo magacaabo oon masab aan lahayn oo sharaf aan lahayn baad arki doontaan oo leeyahay dhulbahantuu matalaa ama gobollada bari buu matalaa hebel hebel waa dhulbahantay marka runtii anagu kolaba ma oranayno meeshaas waxa hadda nooga muuqda waa waxyaabo aad adigu aad iyo aad ula yaabayso oo kaafiya kala dheeri ah waxaan leenahay anagu hambalyaan leenahay Cabdirsaaq Khaliif hambalyaan leenahay maantay dadkaagii baad u hiilisay deegaankaagii baad u hiilisay sharafkii iyo cirdigii dadkaagaad u hiilisay inaad la dareen noqoto dadkaaga waxaad tahay madaxweynaha maamulka qaatuma isteed wuuna noqon doonaa wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi haddaan nool nahay wuxuu noqon doonaa madaxweynaha qaatuma isteed inuu dadkiisa la dareen noqdo baa nimankaas isaaq ay kula dirireen sidee anagu nala dareen noqon weyday anagoo isaaq ah see noola dareen noqon weyday oo adigu dhulbahante ula dareen noqotay runtii marka waxaan leenahay nimanka isaaq way qalday yihiin shalay markii ayagu la laayay oo ay lafaha wateen oo ay lahaayeen Soomaali baa isugu kaay tagtay dadku dhan baa u garaabayay Soomaali oo dhan baa u garaabaysay waxa la lahaa beeshaasi waa la isugu tagay waa la laayay gaf baa dhacay laakiin maanta ayagaa wax leenaya oo leh intina lagu sameeyay baan kuwan ku sameynaynaa miyaan ka aamusaynaa kama aamusayno shalay ayaguba la dareen baan ahayn oo dadka isaaqa ee diyaaradaha lagu rusheeyay ee burcaya Hargeysa diyaaradaha lagu rushaqeeyay la dareen baan ahayn oo waxaan ahayn dadkaasi lama taaban karo waxaan lahayn dadkaasi dhibaato xoog la ku dhacday la dareen baan ahayn laakiin maanta haddii ayagu ay yiraahdaan anaguna dad cusub baan laynaynaa la dareen ma nihin la dareen ma nihin shaqo kuma lihin kuma wada socono uma wada socono shaqaan ku leenahay male marka waxaan leenahay Cabdirsaaq Khaliif aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaan leenahay Cabdirsaaq guulayso dadkaagii haddaad la dareen noqotay waan ku soo dhaweynaynaa waana guul weyn taasi waxay ahayd hambalyadii Cabdirsaaq Khaliif bay taa ahayd waxaan u soo jeesan doonaa Garoowe iyo halkaa magaalada Garoowe waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay wadaan kooxda Aranjaan shalay wataad ogeydeen waxa la tagay meesha la yahdo waxa la tagay shalay meesha la yahdo Dangoray markii madaxweynaha soo maray baa loo daba maray Jimcaale iyo nin la yahdo Cabdullaahi Nabadoon Cabdullaahi Maxamed Jibriil oo Facebook alaaba ka hadla hadda wuxuu ka hadlaa meelaha hawiyuhu ka hadlaa wuxuu ka hadlaa Jamaal nin la yahdo meeshiisu hadda ka hadlaa oo hawiya ah mareexaanka halkaa ka caayaan sida uu Nabadoonku asagu afkiisa ka sheegayna wuxuu yiri farmaajo anagii dani baa ridnay dani baa nala socday waa la wada ridnay marka Nabadoonku asagaa noo sharaxi doona wixii uu ka yiri Dangorayo iyo wuxuu shalay lahaa asagu unbaa afkiisa ku sheegi doona anagu ma ahmidaan ku qasbayno asagaa oran doona ama ka hadli doona
dhacdo xanuun badan oo asagu u ka sheekeynayo nabadoonka uu leeyahay saddex xisbi oo Cismaan Maxamuud la sameystay ee anagu Ciise Maxamuud xisbi ma lihin yaa xisbiyada ku diiday yaa ka reebay yaa ka reebay Ciise Maxamuud ha tartamin miyaa liidi Ciise Maxamuud baa liidi ma tartami kartaan maya